لك مهلين وحان في بنايو أذا اسكو هولا وحال كان بسنايو أذا كحياما وحان في بنايو أذا اسكو هولا حال كان بسنايو أذا كحياما أذا إلى حيرا أريقا إلى هابا أذا همبليو أمانكو هبون أنا كو. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام صحاب ملك سدوكا كدوكتين سدوا تنان كاتريس باديو تاكي نصبح هناك سن صبح بيت هاي ما تحسن من سنين عبارس مشارس على التقانين فروت تشير اكو درسنا ان شاء الله ما انت مالتي بعادي اي واي سو مركا وحيالا اسمي سنة ربعنا ان سو بندقو asxaabta iiraal noqoteeda kala tamdad baa dhahay malaayiga dhaqtarka wuxuu kula soo taliyo beema dhaqtarku kula soo talinayaa waxyaalaha uu ka cilinayaa laakiin aan dhaqtarka markaa la kulmay wax liiga cidii iyo wax liiga joojiyay horta midna ma arkeen sababta ah hartaan markaas cuntii wax ma cunayninba laakiin mar oo Nurdiin oo qar ii diidayay oo dhahay qadraha malaayigu taligelin markaas aan dhaqtarka la weydiiyo qaraha qaraa uu cuni kartaa waa isticmaali kartaa malaaygu isticmaali kartaa khudaarta way basan kartaa yacni intaan ka ahayn abalka maxaa lahaa cananaaska iyo canabka waxyaalahaas lan cuni karin soo marka asxaabay waa kana hadda quraacdeena samaysanayna haddaa mashaariicda soo samaystay maanta keliya kasinta intaan keli ma arkin mata keliya kelisa uhid nilesin waxaa waa kelida ma arkun garaysanay ma fahantay dheer ma kelisin ma arag soo marka asmisanana quraacda asmisanaya kelidaas ka tuurnaya la waxa banjeeraan xaq ka siinaya bukaas daweyn la isoo xar daweynkayga ina isticmaala raba mudin kelin ma cunaa beerkiisa loo waxeena insha Allah maanta qabay quraacda waa isku dabi xijiya ku dhahay soo marka saa u hurdale maanta hurday xees u qaba ma fahantay briyan dhan tiktok ay ka siinta tiktok ga li dhaaf fadhiisiinayo YouTube kayga dheer muku loo wayaa ma fahanta asxaabteedan wax kasta oo soo bandhigaya soo marka gabdhooy beerka cunaa maxal kelida cunaa waxyaalaha dhiggeedu soo celiya fitamiinada dhintiya saladka hala bastado wax walba ka hor imaad cun intaan oo adiga caafimaadkaaga aan u wanaagsanina iska daay aka canjeerada kulaalka aan waxaan jecel canjeerada gudud kulaal markay tahay beerka kelida kulaal isku cunka dharig leh waa ma fahanta haddana shaahaas cadaaskan karsanaana shaah rinji maba jecel bilaya markii shaahayga dhac ka siisaa ma fahanta hadda waa kana qadad maanta briis iyo hilib baygeysa maanta hilibka ku haystaa maleysiin marka waxaa waa hilib markaa dalbanaysa hilibka freshka ee magaca laga qoraa maalinta khamiista iyo maalinta sabtiga miyaa maalinta arbacada keenaa lagu leeyahay waa lagu soo wacaa ma fahanta markaas hilibkaas cadiinta leh iga hasaabo maanta briis yaroo macaan iyo waxaan ku tuurnaynaa iyo hilibkeena saakasa arkaysan quraacdeen waa diyaarsan aad saa arkaysan ba hilibku diyaar waa maasha allah tabaarakallah hilibku waxa waa markaa kartid haska haleen in friidka iska gaso dhowku kululeeso maanta wixii hilib beledkaa dhan waa soo aroorsay ma fahantay qaybta hilibka laga tumo hooyadii alaa gaartay waxay dhahday hilibka hadaa iska bedesin xanaaqa qaadaysa hilibka la iska yareeya ku dhahay alaa hooyadaas xusuusta maasha allah hooyo markay hergabka iyo fiiraha marku ay xanuun ku dhahay hilib badan ay kirin dirta digsi hilib hilib jecel leen maraya haddana waa kana asxaabta briskeena diyaarsanana insha allah video iska yaro iska normal ah waaye maalinteeda caadiga ah waaye maanta jikada ka shidantaa ma fahantay hoolaha wuurga waa idin soo bandhigilaa laakiin hool badan ba ma ii taal maxaaba soo bandhigaaba waa kaa asxaabta briskeeda diyaar waaye marka igraal ahaada hal mara toos usoo fadhiisanayaa kadib baa idin sheegaa wixii la iga celiyay iyo wax la ii siiyey oo yacni isticmaal lii dhaha waa idin soo bandhigaa insha allah idinkan waqti isiiya ana ma idin iloobin anigana waa nila salinaa sii dhakhtarka ila soo taliyay insha allah asxaabteeda jeclaha waqti oo quruxda badan ila qaadatay alabya idin laga dhammaantiin kun kow jaranta jirna ala caafi inta xanuunsanna ala caafi maheed insha allah inta muraad li muraadkooda ilaahay ha u sahlo anigana isoo ducay asxaabteeda intan kaleetan ha iga iloobin subscribe ku xiraan ugu dhimaa 400 ما كواك أصحابي الحمد لله أنا وحب.
قاعد متعوضه يوسف تبدي دونتي متبعسة كدا على عاي ومختمره قاعد متعوضه يوسف تبدي دونتي متبعسة كدا على عاي ماني قدرته